السلام عليكم أصحاب تشرفت بذن سودة بذن مقالكن وحي نكشرحينا فيلم أنيميشن لغو مقعب مولان هاد بنتين بلاون شرح هذا فيلم كا فضل نقصو بير هادادن ولي سبسكرايب سارن كانال كا بلوغو فيلم كو حلقصو مجي دربي قبين إشينها هالكا سويلة لبذن لو مقعب أمان كيدا سلماركي با بخورتيد هانس وحي بيررتي يجي يوجود هانشينها وحي كودة بذن إنه كود بان كدار كبين إشينها هذا waxay doonayeen in ay guuraan magaalada Imperial ilaalada ay farinta gaarsiiyey magaalada iyagoo si geesinimo leh ula dagaalamaya waan lagu soo duulay dambaalkan wuxuu boqorka gaarsiiyey guud ahaan shacabka in shinaha oo dhan uu ku jiro weerarka oo waxay gaari doonaan magaalada Imperial boqorkii wuxuu yidhi mid ka mid ah qoys kasta oo shinaas ah ku biiro ciidanka marka waxa laga yaabaa inaan ku guuleysano tirada badan ee askarta awgeed jeneraalku wuxuu halkan ku leeyahay maya إذن كيغو أد بوحوك بذن يحي أو وحا هور أجري أسكر بذن لكن إمبرادور كأيا ولي أمركو بحيا دانكا كلا وحا لأركي قبر لي جراهدو مولان وحي أجو دان جرتي لمان هولا قوس كيدا سيمون أكسن إياد أهو شايدا كو جرتا أيا وحا سؤال ويدي يقوف تاسو ماتو سابقت إسلامار كان أهد دلال كور هذا وحا لقيا وإنا مستقبل كنور شايدا سفر حد لي وقوه قامسو تان وحي سابتي وعبهت كلمة ويدي سنجي أو وياشوت إن مولان معقول أي تحي إن سؤون لو عابيو هاد وحي كسو داحدي قرقا مركز اي هويدة ديو ايدي ديك ديك وقو دياريان وحي نسودو كالكولة تلين ايان وحي تحي انا يساميسو ام وحي كفوغاتو ان كستو ايدي سودو كالسيسو كريكت نسيب كيدا اخ وحو ها عيان يروكو فكري ان ملا المستقبل كيدو نقون كوراميد افايا داو ديد وحو تكتا دلالكي قرقا ميشاس كريكت كيدا يرايا دحقالي يشاه دلالكي قرقا وونا كسو بحيا ملان وحيسكو دايدي انا كريكت كاس كسو سارتو شاها sidan ay shaah oo dhan loogu daadiyo dilalkii gurka inta ka dib iyadoo aad u cadeysan ay banaanka soo baxday oo waxii suxun la hadlaysa mulaan waxii ku tidhi wariga ma ogolaan doontid waalidka inay farxaan aad baad u nasiib daran tahay kadib mulaan waxii ku soo laabtay gurigeeda halkaas oo dhamaantood aad u niyad jabeen waa maxay sababta mulaan aysan ula mid noqon gabdhaha kale iyadoo murugaysan ay gurigeeda fadhiiday aabeed ayaa ku yidhi oo halkaas tag adigu waxaad tahay mid gaar ah waxaad hagaajin doontaa wax walba maalin uun maalinta xigta waxaa la arkayaa in hoggaamiyaha ciidanku halkaas ku soo dhawaadeen kaas oo weydiistay xubin kasta oo qoys kasta ka mid ah inuu ku soo biiro ciidanka marka qoyska mulaan markooda ay tahay kadib aabahay dibadda ay u soo baxayaa sababta ah nin kale oo reerkiisa ah ma jirin dadka dhan hortiisa ayaa lagu muujiyey aabihii mulaan lugta ayuu naafo ka yahay si saxan oo ma socon karo mulaan waxay aabahay ku joojisaa dadka hortooda laakiin aabahay aad buu canaantay oo wuxuu ku yidhi waa inaadan ka hadlin wax kasta dadka hortooda taas kadib mulaan waxay eegaysaa in aabahed isku day inuu tababar sameeyo isagoo safetiisa haya laakiin wax faa'iido ah ma sameynayso kadib mulaan wax markii la dagaalka ka mamnuucday aabahed waqtiga qadada aabihii ayaa ku yidhi iyadii intuu aad u cadhooday anaga ayaa qaban doona shaqadayda oo waxaad u baahan tahay inaad diirada saarto hawshaada mulaan waxay ka baxday halkaas mar dambe iyadoo ooyneysa aad waxay ka fikiraysaa habeenkii inay qaadi doonto tallaabo khatarteeda wadataa mulaan waxay qaadatay safety aabahed iyadoo xidhan hubkiisa adan inam aqoonsan karo sidaas daraadeed ay timaha u xirtay waxaan ka baxday gurigii ayadeed ay habeenkii soo toosaa si lama filaan ah waxaan u sheegtay waalidkeed in mulaan ay guriga ka baxday albi u halgamayaan maxay yeelay waxay raadinayaan mulaan qiimo kasta ha ku kacdee laakiin way fogaatay taas kadib dhammaantood waxay calaamad ka weydiistaan awowayaashooda in mulaan si walba loo ilaalin karo hadda shir isugu imanayaan awowayaashooda ayaa habeenkii la qabtaa halka ay ka wada hadlayaan in mulaan aysan sidaas yeelin hala uu ay u tagi doono iyada haddii loo baahdo cuma iyada lagu badbaadinayo intaa kadib dragoonkii yaraa ee casaayeel oo dhan jiray mishu waxaa la faray inuu soo toosiyo mid ka mid ah hawowiyaasha markuu dhaqaaqo si uu muujiyo bandhigiisa markaas waxa uu jabiyaa taalada weyn ee dragoonka haddii wuxuu ogaaday in halkan lagu ciqaabi doono taas kadib wuxuu socdaa hawowiyaasha kadib markuu qabtay madax dragoonkii oo wuxuu leeyahay hagaag waxaan caawin doonaa mulaan oo waa la socon doonaa iyada hadda mishu ma lahayn doorasho kale intan kadib marka waa inuu baxaa si uu caawiyo mulaan dhinaca kale waxaa la arkayaa in boqortooyada hanis oo ay weheliyeen hogaamihii iyo ciidankoodii ay soo gaari doonaan boqortooyadii kale halka mishu uu gaaro mulaan oo ku sameeyo rubaayad aad u weyn dabka gadaashiisa waxaa ka soo muuqda habkiisa wuxuuna isku dayaa inuu isku sharxo mulaan isagoo leh awowyaasha baa inaa ku ilaaliyo ii soo diray mulaan way baqaysaa marka hore marka mishu uu joogo dabka gadaashiisa markaas ay ku marsanaysaa iyadoo leh waxaad tahay dragoon yar maxaad iga caawin doontaa marka mishuun ku yiraahdo waxaa la isoo diray inaan ku caawiyo markaas way aqbashay tan isaga ayna la saaxiibaysaa iyada mishu wuxuu ku dhahaa mulaan waa inaan ku tababaraa
أخون أمله يددك قفك استبوكو أغان دونا عذيق مركات كبيرتو عيدانك تاس كديب وحو بلاو إنو طابو بارو مولان وحيار وحو نقدري إنو عيدانكو كبيرتو مولان خلادات بدان أي هالكاس كوكشا أو وح مركز أموغطا إنو إسكري نقون كرين وآل أغادي هادا إنو إقبرتا هاي لطاليه إمبرادورك وحو لجوغين جانبالك جانبالك وحو كابتن ليسيا رمان مسؤولية ذهرة قودن وسن وحو كامري أكويدي وآينا توحو البحاكا ميسا لطاليه وحالكن كليه هاي جانبالك كابتن ليتان ولي ديار أما أها إنتا كدب تاليها قود إقابتان وحو ليه هاي وحساق كجري ليه قيقا waxa halkan lagu muujiyay in kabtan Lee uu yahay wiilka generaalka taas kadib generaalka ayaa dhaqaaqa marka kabtan Lee uu fiirsado dhammaan xaaladda raga dibadda ay u soo baxaya markaas ayuu aad u walwalayaa sababtoo ah qofka saaxiibna ayuu midba midka kale ula dagaalamayay hada kabtan Lee wuxuu weydiisanayaa qof walba inuu isbaro markay noqoto malaanta oo kadeeda markaas ayad oo jahwareersan tiri magacaygu waa bin qofka saa ku maasada waxa ay tiri iyagoo leh magacaydu aad buu qosol badan yahay maalinta xigta مشو وحو توسيا ميلان او وحو سياق وراع ديادا صوب ده تبارك هاد ايو بلاب ميا ما دام اي تهي قبن وحي اهد من جلعسان وحي اقبني سي هولها سي عدق ولان وحي دحد اوغتك تاي هول كستا مركد دنبه كابتن لي وحو مالينا يا اني سان اوخل منتان وان شاقاد لغو جوجيا هادا كابتن لي وحو كوي دي مولان مقل انتي تان مرك واينات كتكتا مولان ادب او ني جبتي هبينكي ادا يا عديدي ودارين تاي ما نتحكتا وحي دماتت كتوسان ايو دهول قبانيسا taaso aanay sameyn ciidanka oo dhan hada waxa diyaar u tahay inay ku biirto ciidankan dhanka kale xubinta bakhortooyada hanis ay sidoo kale ku sigtay inuu soo dhawaado malaan waxay baxdaa baliga say u qubaysato waxay ku fikiraysaa inaan qofna meeshaas iman qaar ka mid ah xidamada ay xifirtamaan malaan oo mar hadh u caga jugleeyay waxay yimaadaan say ula saaxiibaan sababta malaan waxay ku guuleysatay qalbiga kabtan Lee dadaalkeeda awgeed marka waxay sidoo kale rabeen inay saaxiib la noqdaan bin malaan si dhib badan ay u dhaqaaqday iyadoo fuushan farskeeda waxaan ku urgashay sida dhamaan askarta ciidanka saa u yimaadeen baligaas markii Milan ay ku soo laabaneysay xaaradda kadib waxay dhageysatay sheekada kabtan Lee iyo la taliyaha